waxaa si adkaanaya xaaladda nololeed ee dad iyo duunyo ee gobolka Gedo iyada oo la ay sii kordhayaan cabashada kala duwan ee la dirayo oo ah in gacan loo fidiyo dadka ay saameysay abaartan ee ku nool gobolkaas. Gobolkan oo dhaca xuduud beenaadka dalka uu la wadaago dalalka Kenya iyo Ethiopia waxaa laga soo wariyay abaar daran oo ay ku dhinteen dad reer miyi ah iyo in dad kale ay ku waayeen xoolihii ay dhaqan jireen sabab la xiriirta biyo iyo baad la'aan darteed. Todobada degmo ee gobolkaasi ay kala ah Baar Dheere, Buur Dhuubo, Beled Xaawo, Luuq, Ceelwaaq, Doolo iyo magaalada xarunta u ah gobolkaasi ee Garbaharay iyo weliba deegaanada kale ee Gedo ayay ka jirtaa nolosha adag. Waxgaradka iyo isimada kasoo jeeda gobolkaas ayaa shir jira in ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxay direen qeylo dhaan ku aadan in gargaar lala gaaro dadka ku nool gobolkaas. Anigu xalay baan waxaa ka soo hoyday gobolka Gedo, shalay gelinka dambaan soo gala. Waxaana ka yimid magaalada madaxda Garbaharay. Waxaan ka mid ahaa odayaashii iyo siyaasiyiintii odayaashii ugaasku halkan ka direen hadda ka hor oo gobolka tagay. Marka arrinta hadda laga hadlayo, dadku qaarna waxay ku tahay maqal, qaarna dhaaya ay u arkeen. Anigu marka dhaayaan u soo arka waa gobolka ka jiro, inkasta oo degmooyinka kale weli aana gaarin, laakiin aan kula xiriirnay communication saad ula xiriiraysoon oo kaleeto. Gobolku abaar ba'an baa ka jirto. Gobolka waxaa ka jira runtii abaar aada u baahsan oo gaartay in dhulkii tuulooyinka iyo ceelashii gacmeedyada iyo warihii ay gureen waxaa lagu soo ururay magaalooyinkii waaweynaa iyo dhulkii ceelasha riigga ahaa, xoolo iyo dadba. Dadka biyo dhaaminta waxay bilaabeen muddo hore, bil iyo ka badan ayaa biyo dhaaminta socotay. Dadku hadda aada bay u tabar yareeyeen. Marka waxaan rabnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan barinno, Ilaahay aan tuugno, Ilaahay aan weydiisano caawin, thumma kadibna caalamka oo dhan, Soomaalida iyo muslimiinta ee caalamka oo dhan inaan ku dhawaaqno in loo soo gurmado dhibkaas gobolka Gedo ka dhacay ee abaarta ah, ee biyo la'aanta u daran tahay, in loo soo gurmado. Waxa aan maaragtay halkan isugu nimid iyo maqsadkuna waxaa weeye dhibaatada maanta ka taagan gobolka Gedo. Soomaaliya dhibaatooyin badan baa haysata, laakiin hadda midda noogu xanuun badan oo maqsadkeedu halka kan aan isugu nimid waa midda hadda gobolka Gedo ka jirto oo abaar ah. Abaar ba'an baa ka jirto oo Ilaahay loo sheegto, looga dacwoodo in uu Ilaahay naga dulqaado. Thumma aan leenahay war wax allaala wixii muslimiin ah ama maxaanku idhaahdaa u taraaxumahayo ama jaaliidihii dadka kan u dhashay, waxaan baaq dheer aan u diraynaa in maaragtay meeshaasuu gurma degdega ay u baahan tahay. Waxaan dhagaysanayay mar nin reer miyi ah oo laga wareysanayo BBC da oo yiri mooto ayaa waxay ka keentaa ceelka caagag yaryar, halka caaga oo saddex laha ana waxaan ku gadanaa buu yiri 30,000 oo lacagta Soomaaliga ah oo u dhiganta $1 iyo bar, waa caagi saddex laha ahaa. Marka waa dareemi kartaan bani aadamku waa laga yaabaa gaajo inuu in badan u dulqaato, laakiin oon uma dulqaadan karo. Biyaha waa nolosha aasaaskeeda weeye. Halka $1 ha yaraysan $5, $10, booyad biyo ah haddaad iibisid oo $300 ane, ummada dhan iyo qoysas dhan baad xoolahoodii iyo waxa weeye iyaga naftoodiiba baad badbaadisoo noolaysay. Waman axyaaha fa ka'annamaa axya annaasa jamiican. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, sidii aan idinkaga barannay oo walaaltinimada lahayd oo iimaanka ku dheehnayd oo khayrka in loo degdego ku dheehnayd, walaalihiin insha allahu tacaala ugu soo gurmada, idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedelkeeda oo khayr adduunimid aakhara ayuu idin siin doonaa. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi oo dhankiisa hadlay ayaa fariin u diray madaxda dowladda federaalka, hay-adaha bixiya gargaarka bini'aadamnimo, bulshada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo wax haysata si loogu gurmado shacabka ku nool gobolkaas, kuwaas oo la daala dhacaya abaar galaafatay dad iyo duunyo intaba. Maantayta waxaan qaranka Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ah iyo adduunka intaba waxaan ugu baaqaynaa in dadkaas loo gurmado. Duunyada waxaa hadda maanta jooga
oo dabaqabad u baahan waxa ay cunayaan waxa weeye waa wixii dadku u cunayay oo masagada ahaa weey marka waxa lagu talagalayo ma ahan oo kaliya biye ee dunyadii laftinkeedii waqtigii hadda xilliga Ilaahay waa noo hormarin karaya waxa weeyaan ayadii laftinkeedii dadkii wixii ay cunayeen oo i karsanayeen bay dunyadiina yay la cunayaan ayaduna arintaas arintu halkaas ayay maraysaa waa wax gacantanada ka weyn waxaanu soo joodinaynaa marka ugu horeeyso qaranka Soomaaliyeed oo dawladda federaalka ah iyo adduunka intaba arintaas ayada in loo istaago gobolka gedo oo ay ka jirto nolosha adag ayaa waxa gacan koontiisa ku loolamaya dawladda federaalka iyo maamulka Jubaland mana jirta ilaa haatan cid ka socota labadaas dhinac oo ilaa haatan gargaar bini aadnimo la gaaray bulshada ku nool gobolkaas marka laga reebo in dhowr jeer ay korkooda ku dagaalameen